ulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunansiyada dunida o idin qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena gaankagan caalamka o dhan waxaa kamid ah musuq maasuqii ugu weynaa oo gaadhay heerkii ugu xumaa iyo midooda yurub oo joojiyay gargaarkii soomaaliya kadib markii laboobay ayaa layidhi gebi ahaanba wixii loogu talagalay dadka barakacyaasha kuwa abaaraha dirota iyo kuwa kale colaada iyo mar kale oo soomaaliya fadaexad aada u weyna dhex fadhido kadib markii ay soo saareen wermurtiyeed markaasi magacdil ah oo inta badan ay faafiyeen warbaahinta reer galbeedka waxaad kaloo maqli doontaan xaaladda labada dal ee hindiya iyo kanada oo meel aada xun maraysa qir iyo qir ayay isku noqdeen labada dal iyadoo xaaladda dhinaca dulaansideed ee marse meesha gu xume dalka azerbayjanna dagaal ballaadhan ayuu ku qaaday gobolka karabakh mar kale dunida carabta oo dhallinyaradeedii weerar aada u xun lagu hayo iyo weliba wax loogu yeedhay gaagoontir cidribtir ah oo qorshe isku xidhan mar kale ayaa lagu duulay masaajidka barakeysan ee ciidamada ku gadaamana mar kale ayay sameeyeen tacadiyo waxaan kaloo idii hayaa warar waaweyn oo dunida islaamka iyo sidoo kale caalamka kale kami kamid tahay dalka bakistan oo dalalkii reer galbeed ku shirqooleen iyo dagaalkii ukrain iyo dalka rusia oo la geliyy yola safteen dib u eegis ballaaran ooaan ku samayn doono taariikhda gadgadoon kale ee soo dhex martay iiraan iyo maraykanka toddobaatankisane ugu dameeyey iyo dulcdoorka xisaha badan ee ikahaiyo dabashaa qiimaha leaad ku ogaa doontaan warbixin diblomaasiyeed oo cajiiba iyo sanadihii marba marxalad e labada dal soo marayeen ogaa doonto run iyo beel wuxii dhex maray labadaas dal iyo markii ay nuglieerkoda samaysan lahaayeen dabcan wa sebtembar labaatankeedi a labaatan labaatan iyo sadex waa maaiimaba arrriatbanabadeyaisshirkada amal groub iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga يولي بعالمك كفا إذا يسوع دي جيدا عم الجروب دوي <applause> سنة قمع عم المغشية وركه هو على وعلى دين عدم السيد دي مدحونا عدل كمريك انك بيتن ايا قدود كتشه دي اي افاف كا قرمي دي مدوبي اي قولها قودة قرمي دي مدوبي اي حالي اساو هل كاسي كاكاد وواقين مريك انكو ريح يوحوقو يا ريسي اساد دي بعسنانتي اقو ويني دي اسبدال كالينا قول سيو ريسي افا ينكس اي اساس قريدة كن مدحونا

xamsen cabdi barre oo isagu marmaraya qalamada midoobey ayaa waxaa uu kulan duceed la yeeshay xildhibaanada soomaalida asalkeedu yahay ama soomaalida ah ee loo yaqaano ilhaan cumar ee dalka maraykanka ku jirta isagoo kula kulmay magaalada new york ilhaan cumar iyo weliba ra-iu-yisaaraha wadanka xamse cabdi bare ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha siyaasada amniga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ra-iusaar xamse cabdi barre ayaa sidoo kale la wadaagay xildhibaanada guulaha waaweyna uu sheegay inay dowladda soomaaliya ee gaadhay taasoo ay golo kastaba ae soomaaliya geyso waxaay ugu yeerhaan inay guulahoodu yihiin kuu wax la taaba karo

ما او دونو قال يا اسلام با قف كو دونو الهي كو قف مسلمي قف مسلمي هاي راديد ودما دا ادونكو يعني يعني. سوماليا أن اي هناك او وحكا وايو بالآذن بإنا بالآذن كونا بالآذن او حتى واتلي من لا يشكر الناس لا يشكر الله

ayisimaae taasi way dhacday waana mid kale oo haddana ay si weyn u faafiyeen warbaahinta adduunkaoo dhan ayna ku sheegeen in madaxdii soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii waaweynaa ay dhaceen oo boobeen

buburin adeegeed iyo boob gargaarkii dadkaablgaseeg midoga yurub inay doonayaan dhaqaalaha uu siiyo barnaamijka cuntada adoonka qarmada midoobey in looga hortago aya macaluusha soomaaliya laakiin inay tunweyn kaleay qaatan miayurub ayasheegay in inka badan tooa milyan oo dr uu ku siiyeyfbsanadkii horqayb kami eaa inkabadanb ha bilyan oo dolar halkii belyan waxaa weeye waa kun milyan oo dollar oo ay heshay sida ay muujisay xogta qaramada madoobey ga naao a afayeena gudiga yurub ma xaqiijin mana beenin joojinta kumeelgaar lkin wu yii ilaa hada midoga yurub lama ogeysin la wadagayaaeqarmaa midobe samyn dhaqaalmarc umaagelimoayrimarybyawmku yaaayuuka wada dadki loogu talagalay oonoloshoodi walaga bedelay oo somaliamasabooimkabaxa massoo ktamaswasii wadi doo ila soconoxaaawaugaaa habka iyaga dulqaad la-aanta ee ku wajahan musuq maasuqa ama dhaqan xumada ayuu yihi beres ojavari oo sheegay inay aada uga walaacsan yihiin inay soomaaliya jalowsadeen dhaqaalaheedii dadkii loogu talagalay inay bulshada adeegaan w f b ilaaha deerta way ka hadila-dahay inay tafaasiil ka bixiso sida lacagtaasi loo lamiyey dadka qaarkood ayaa sheegaya in la kala iibsaday kaarhka cuntada in raashinka lagu rogo bakaaraha

xatooyada gargaarka loogu tala galay kuwaasoo la sheegay in ay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulo hataa ciidamada ee sarsare iyo saraakiishu ay ku lig yeesheen ay muujinayso inay meesha ka dhacday boob aada u baahsan oo meel walba gaadhay iyo weliba aabakiil la yaableh sarkaalka oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sheegay in gargaarka dib loo soo celin karo marka ay w f p ay warbixin shuruudo dheeraadah lalana shaandheeyo oo lala rrgo ayaa layihi sidaay soomaaliya mar kale uga badbaadi karto xubnaha ay lacagta rursaday madaxweynaha soomaaliaayaa goorsi horeysa la sheegay inuu isagu ergey gaara u magacawday maamulka arintaasi hase yeeshee warbixinta kuma cada in ergeygaasi arintaasi si gaara ugu leeyahay balse waxaa laga baqaya ayaa layidhi in dad hoose markii ay arinta ay dhaaftay inay arintaasi ku tala xumayste goorsii horreysa iyo cabdiraxmaan cabdishakuur ergeyga gargaarka dowlada soomaaliya qabis arimaha markaasi abaaraha waxa uu sheegay inuusan isagu badarqeybinta uusan shaqo ku lahayn siaa daraadeed isaguu yahay uu qareymid laakiinse markaay noqoto maamulka ayuu ka digay inaysan haba yaraat isaga shaqadiis ahayn hadeertana waxa ay u muuqataa

lacagtaas ku dhici jirtay gacmo tunweynta dhinaca siyaasada ee fila soomaalia sadex bilood wf p iyo hay-ada maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamigaah ee u s waxay hakiyeen cuntadii gargaarka ay siin jireen dalka etopia si ay uga jawaabaan waxay ugu yeedeen deeqaha baahsan ee lalexsaday isla tio kale ayaana soomaaliya ka dhacday mid kasii xun ayay sheegaanqaar kamid hadao qiimaa leh wad aragtaan aalaa warbixinahaas

o runtii aad iyo aad looga xumaado dabca waana nasiibdarro aad iyo aad soomaali mar walba dowladnimadeedii iyo dalkii dalkan musuq maasuqa hadduu gaadhay heer la dhaco badarkii loogu talagalay dadka masaakiinta iyo timirtii iy caanihii loogu talagalay bal maxay kula tahay in lacagt y ti kale cashuurta iyo lacagtii naqadka ahade lakala qaadanay ayaa maa umalan qaybtalabaae warr inaa u gudbin waa leyaay arintan sid saamayn intee leg ayy sharafta soomaaliyeed ku yeelanaysaa sidoo kalena magaca soomaliyeed in maaliwala balaayn door lag sooaat l dadgaar ka fadysan siday kula tahay mase tahay cuqbadaas cuqbo laga badbaadi karo aragtidaada hoos igu dhaaf fadlan dib ayaan ka falanqeed doonaa ka eegi doonaa aragtiyadina la yaab kale dabashna qiimaa badan wararkaba caala dhinaca duasiduntrump